عليكم ورحمة الله وبركاته جماعة أصحابتك كعلم تناها كوين السلامي كسو دواد مقال عصب maanta waxaan sameynaa logo loogada waxaan ka sameynaa waxa weeyaan loogadii oo sawir baan ka dhignaa markaa waxa weeyaan butterfly ama saad taqaanaan balanbaalis marka book ku soo sawirato loogadii si fiican u soo sawirto ayaa waxaad sameynaysaa mobile baad ku soo sawiraysaa oo soo qaadaysaa computer-ka dhex keenaysaa markaasaan factor u bedelinaa inta illustrator dhex keeno markaad soo sawirto ku soo sawirto buuggeed mobile-ka hadana sawirka ka soo qaaday computer-ka dhex keento ayad illustrator-ka waxa ku dhex leedahay besti marka hadii uu saasoo kale kaaga weynaado dib baad iskaga durkinaysaa marka dib zoom out tiraahdo ayaad selection ku noqonaysaa shift markaas si aan shift kaaga xumaan shift baa la qabanaysaa oo yareynaysaa marka yareyso artboard-kaaga waa dhex dhigaysaa waa soo dhaweynaysaa marka dhinacaas oo kale imka saasoo kale kaaga qarsoon hand tool-kaas isticmaal saas soo leekaysiinaysaa bas marka kan baa dhexda ku yar beeganaysaa properties-ka tagaysaa opacity-ga tagaysaa oo yareynaysaa dhowr ilaa 70 baad ka dhigaysaa isaga hadana select garee object tag lock taabo selection ku dhufan marka imka uu logoreysay ma dhaqdhaqaaqay marka waxa isticmaalaysaa pen tool baan isticmaalaynaa ila socod markaas aan raacinayo sawirka marka pen tool doonaysa inaad ku sawirto imka kale halkaas aad kala gareynaysaa adoo xijinaya aysa u jiidaysa si aad ugu beegto meeshii aad doonayso marka u beegta si deynaysaa hadana halkaas laba kala gareynaysaa si dhinacaas kaaga xidhmo hadana halkan baa ku dhufanaysaa waa xijinaysaa saasaad leedahay marka oo ku beegaysa hadana halkan baa select gareynaysaa halkan ku dhufanaysaa hadana waa haynaysaa mar walba waa haynaysaa marka doonaysaa inaad ku beegto meesha saasaad yar xijinaysaa saasaad ugu beegaysaa saasaad ugu dhaweynaysaa halkan baa hadana select gareynaysaa xiji ku beeg hadana dhinaca kale ku beeg marka oo stroke waxay noogu rugtaa color bas intaasaan u baahanahay halkan nooge hadaba sawirkan si aad logo uga qaado waxa tagi kartaa halkan ama layers inta tagto oo soo furto halka ayaa ka imka sawirka halka qofulka irisaarin ayaa saa ugu dulfanaysa hadii aad u baahantahay lafteeda inaad lock saarto qofusho waxba object-aadan tagin xitaa layers inta tagto soo furto ayaa halka yare banaan ee lead-ka iyo isha u dhaxaysa ayaa saa ugu dhufanaysa oo loo goreynaya marka ka qaadaysan oo ku dul dhufanaysa marka waan iska saarinaa kan inoo soo jiid kadib hadda waxaan sameynaa giftinada yareere fiiqa man doonayna ka biino waxaan taginaa halka ku qor tool-ka yar ku qorantay direct selection tool click baa leedahay ankarada yar imika haddaan saa u wada jiido gebigeedu way laamaysa marka inay soo wada laabanto ma doonayo isagaa dul tagaysaa saasaa ugu dul dhufanaysa click baa leedahay in yar baa saa usoo yerjiisa hadana kolba kaa doonaysa dul tagaysaa saasaa ugu dul dhufanaysaa in yar baa saa u yerjiisa hadan xoog wada jiidinoo soo wada laabin hadana kan kale dul tagaysaa click baa leedahay in yar baa saa leedahay hadana kan kale dul tagaysaa click baa leedahay saasaa yara leedahay hadan xoog soo wada laabin marka imka saasay noogu sawiranta balanbaalisteen dhinac beed bay noo sawir hadaba beedkan baan waxaan ku qadaynaa inaan wixii wax wal oo aan ku sameyn lahayn baadadka ayaan kan ku sameynaa hadhow kala kombiyinina oo labada baad midun baan intaan waxaba ku wada sameynaa kala kombiyina marka isku select garee waxa tagaysaa halka ay ku qoran tahay shay builder tool-ka ku dhufanaysaa waxa laga yaabaa in wax kale ku doorin labadan kala mid ah ku doorin hadii uu ku muuqan right click baa leedahay shay builder tool-ka dooranaysa kadib alt qabanaysaa si ay inta dibadda shape-ka ka iskaga saarto main space ku bedelaysa cursor-ka click baa leedahay oo taay naga baxday intaana saamba ayaa ugu dhufanaysa bas imika haddaan eegno labadan waa laba shay oo kala duwan oo ay noo kala go'an tahay saas isku celi kadib waxaad sameynaysaa wax walba oo aynu ku sameyn lahayn waan sameynaynaa in yar baan u dhaxaysiinaynaa oo bannaan oo inay yara kala go'an tahay la moodo saasaa leedahay waa isku soo xidhaysaa sidii kii hore baad sameynaysaa saa intaad tidhaahdo ayunbaa waxaa leedahay ayunbaa tegaysaa shay builder tool
inta dibadda altaa qabanaysaa waad iska saaraysaa intaa yare labada shay u dhaxaysana intaa alta qabato ayadana iska saaraysaa si ay saa ugu yara banaanaato kadib saan baad leedahay saa usoo qabo halkan inoo dhig marka imika baadkaas wuu inoo dhammaystiran yahay waxaan sameynaa right click baan leenahay intaa isku select garaysa labadooda halkaasaa tegaysa transform kadib reflect ayaa dooranaysa si uu kugu kala rogo marka imika saas inoo kala rogaya ama midun buu kala rogaya marka halkaa koobi ku qorantay waa ku dhufanaysaa labo ka dhigaya marka mid dhinaca u jeediyo mid dhinaceedii hore u jeedo saasaa yara kala durkinaysaa bas imanka waa labadii baad oo sidoodii way isla egyihiin waana isku qaab oo waxbana kuma kala duwana marka waxaan sameynaynaa in yar baa designkii bay noo hadhay halkaas kala garee kadibna halkaan kala garee saasaa odhanaysa stroke ka dhig marka waa sawirkeennii ku jirtay haddii aad ku noqoto videoga intiisii hore sawirkeennii la socotay intaas saas dhe isaga laftiisa waxaad sameynaysaa horta intaadan reflect oo dhan seerka leer baa halkaa ka saaraysa shift baa qabanaysaa si ay seerkashu aanay kaaga qalloocsamin shift baa haynaysaa oo sii deynaysaa markaa saa baad leedahay iyada lafteeda stroke si uga saarto halkaas meesa u kala rogaysaa bas color bay ku noqonaysaa markaa xaggaasaad saaraysaa kadib oo isku select garaynaysaa seerkashi iyo linekii transform baa tegaysaa reflect baa leedahay copy baa leedahay markaa iyadana saasaad leedahay labadaasaa isku beegaysa saa ma tiri bes dhexda inaad ku beegtun baa isku dayaysa saa bes oo kaa dhexda inoogu beegantay iminka waa kaa soo balanbaalis ma sawirayna dee balanbaalisto sideedii iyadoo looga laga dhigay iminka labadii baadnoo kuwa marka waxaan sameynaynaa inaan sameyno aan kalarada iska saxaynaa xaggaa hoose buluug yaro rasiina waan ka dhigaynaa markaa coloriska waxay ku xidhantahay qof waliba si uu doonayo inuu ka dhigto ayay ku xidhan tahay markaa anigu kalarada waxaan isticmaalayaa badanka loogadayda kalaradeedaan isticmaalayaa wakaas saasay noogu dhan tahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu